waxaa maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Mandheera lagu daahfuray talaalka cudurka jadeecada. Xilli dhowaan deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera laga helay cudurkan. Agaasimaha caafimaadka dadweynaha ee ismaamulka Mandheera Isaaq Aadan oo ka hadlay daahfurkii talaalkan ayaa sheegay in talaalka jadeecada loogu talagalay caruurta ay da'dooda ka yartahay 5 sano, waxa uuna tilmaamay in talaalkan uu socon doono muddo 10 maalmood ah guud ahaan deegaanada ismaamulka. Ani magacaygu waa Isaaq Aadan Cabdi, Director Public Health. Waxaan meeshan u joognaa inaan launch gareyno oo campaign oo tallaalkii measles oo caruurta 5 sano ka hoos jirta la tallaalo. Taasna waxaa sababtay xilligan abaar dheer aan ku jirnaa. Xilli kastoo abaartana ilmana difaaci jirka ilmana faqad waa ku yaraanayn, marka difaac jirkana hoos buu dhaca sida caadi aheyd xilli abaar kulli. Agaasimaha ayaa dhanka kale tilmaamay in 104 caruur ah oo ku nool degmooyinka Lafey iyo Takaba laga helay cudurkan jadeecada. Mandheera County waxaa laga helaa outbreak of measles. Haddadaan aan joogno bishii Oktoobar la soo dhaafay outbreak baa dhacay. Samples aa Nairobi loo diray, confirmed cases in Mandheera West, Takaba and Lafe. A total of almost 140 children were affected so far and they are line listed. Taasaa nagu sababtay inaan caruurtii Mandheera County meel ay joogaan from Mandheera paka Takaba daandu kutulo kambeenka wuu ku socdaa. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in talaalkan ay doonayaan in 155,000 oo caruur ah ay gaarsiiyaan guud ahaan ismaamulka. Launchingkan Mandheera istaan ku qabanayna waa waxii county dhan ka socdo. Ujeedadan waxay ahayd 155,000 children under 5 inaan talaalka wada gaarsiisno. Ugu dambeyn agaasimaha caafimaadka dadweynaha ee ismaamulka Mandheera ayaa waalidiinta ugu baaqay inay caruurtooda geeyaan xarumaha caafimaadka si ay u helaan talaalka jadeecada. Waxa uuna carabka ku dhuftay in 98 xarumood laga heli karo talaalkan guud ahaan ismaamulka. Waxaan u baaqayaa bulshada reer Mandheera, maamooyinka, mababa inay caruurtii wixii 5 sano ka hoos jiro goobta caafimaad la geeyay talaal waa ka heli karaan. Those are fixed health post, 98 oo fixed health post laga heli karaa talaalkan. Waxaa kale oo si ziyaada ee meeli oo temporary post kama market soko na ile pale ambayo tunafikiri watoto wako wengi hapa, kama kuna duksi, kama kuna pale popote tutapata watoto under 5. Our teams were adding, marka we have got a fixed post, temporary post and mobile population. Marka waxaan u baaqay reer Mandheera inay talaalkan ka faa'iideystaan. Ujeedadan waa intaas. Waxaan ku codsanaynaa in caruurtii 5 sano ka hoos oo kulli goob talaal la keeno. Hadda kuwan inta joogaan ka bilaabaynaa, qoraxdu waa nagu kululaatay, maamooyinkana cabaar ay meesha fadhiyeen. Waxaan rabnaa inaan ku aan tallaalno oo excess kana saaki ay teams waa baxeen, teams field ay ku jiraan, in laga faa'iideysan ujeedada waa untaan. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.